مساجد كاس هلا حرو الباب هلا يسكو الله أبو وارن أقومه بلاه حد على لقد يدينن أو أمدوا يسون كبر أروينا واحد وقعتان مساجد هذا مقدشودن إن بخار الله غوا ذا دقرها بخار إن لقد دقرها إن لقد دقرها ما راع معركة عسكرية أو لقطة برعيال الله الشباب كل لقطة برع إن لقد دقدونا وإن هذا وقعتان حد على أن لقى قوانين ووقتنا لصنع عدود كم يرى أهل صنع عيوتكم ما يرى ما أنت مقالها صدان مرة والفنان أنا قد مرة أنت الرجل اللي سلك جارين إلى هم كلنا نحرم الله أنت أقطعنا أميسك هذه كراسة ذكوج جبنا هنا وحنا ما أنت هل كان سكوا إيماني أيضا بيل رمضان قرحة أنا لا تعجن هاي عبشا عن كقبنا دبعتي ويرنا لو جيس مساجد مساجد كانوا كيا وحكوا سبرنا هني هذا المهن وحكوا برنا عيان إلا يومنا هذا تضبي الله بعتنسنا يجعنت كلها عيان علماء أهل صنع والجماعة oo wax qasiyo wax qallaasa intaas ay ka dhicin wax cabashaan laga sheeganin dhamaan maamulka masaajidka ee dadka deegaanka iyo ardayda wax ka barata iyo waalidiinta kulli ay isku tixnaayeen oo isku toofiqsanaayeen oo hal maalin cabashaan laga sheegin ayaa maanta waxa dhacday warqad laga soo saxiixday wasiirka arrimaha diinta iyo waqafta muqtar roobo oo mansuur in loogu imaaday oo warqadina lagu handaday oo la sheegay warqadaas inay asaga laga soo saxiixay oo uu ku cadeynayo meeshaan ee masajid ahayn diin aan lagu haynin waxna aan lagu baranin waxaan ka hor cadeynaynaa bulshada horteeda aan ka cadeynaynaa haday tahay madaxda dalka iyo bulshada imaaragtay umada muslimiinta Soomaaliyeed waxaan ka hor cadeynaynaa inuusan arrinkan u yahay arrin uguba oo hore u jiri jirin oo roobo uu bilaabay bayd ilaahay oo shanta salaadood lagu oogaayo oo cilmiga ilaahay lagu baranayo oo khutbadii lagu akhrinayo oo diinta ilaahay lagu faafinayo oo saacadna aan xirnayn saacadna aan maaragta laga maqnayn inuu maanta yiraahdo masaajidkaas ha la xiro albaabada ha la iskugu laabo waa arrin ugu muhiim bilaaba haddana laga dhiidhinin oo ummadu aysan ku baraarugina waxaad ogaataan masaajidada muqdisho dhan in bakhaaran laga wada dhigan rabo bakhaaran in laga dhigi rabo in laga dhigi rabo meelo maaragta askari ah oo lagu tababaro ciyaalada shabaabka lagu tababaro in laga dhigi doono waa inaad ogaataan haddana arrintaas laga dhiidhinin waxa waaye ninkaani maqsadku lahaa wuu gaaray wuxuu intaas u soo xarbinayay ummadda u soo qalayay oo ummadda madaxa uga soo jarayay inuu kursigaas mar un ku fariisto oo dadka qalinka uu ku maamulo oo asagoo meeshaas fadhiyo codkiisa uu meel dheer gaaro oo masaajid walba iyo meel walba uu qalinkaas uu ku ansaxsado ayuu rabay roobo waa kii shalay meel uu ku toobad keenana ma hayno meel uu hadduu ilaahay ku roon yahay dembigayga waa uga baxay uu leeyahayna ma hayno meel waa dembaaba uu ku leeyahayna ma hayno asagiyo sidii ahaa meeshii noo dhex fadhiya maanta ayuu wuxuu rabaa inuu qalinkiisa uga faa'iidaysto shala qoriga ay ahayd oo qabuuraha lagu faagayay oo wiilasha erarka lagu qalayay inta loogu shanleeyay mindida qoorta laga saaro lagu qalayay kaamirada laiskaga soo duubayay oo caalamka lagu soo baahinayay ilaa weli ay taallaa meel walba ay taallaa xataa aanan weli laga bixin fiidiyowyaashiisii weli aanan laga bixinin oo yuutuubyada iyo meeshaad gashidba haddaad magaciisa ku dhufatid uu kaa hor imaanayo asagoo wejigiisa ee ka naxaysada baalweed sida dhiigga islaamka u cabayay oo aad arkaysid ayagoo wiilasha yararka masaakiinta intuu indhaha ka xiro mindida ugu shanleeyo qoorta uga goynaayo ay weli taalo xataa aan fiidiyowyaashiisa laga bixinin ay taasi daliil u tahay inuusan ka toobad keenin oo maanta uu rabo mindidii inuu dadka shala uu qoorta uga bireynayo oo maantana caloosha ka daro uu rabo walaalayaalow waxaan dacwo ka nahay ishtaka ka nahay ninkaasiyo waxa uu wato waxaan uga dacwoonaynaa dowladda ugu sarreeya madaxweyne xasan sheekh maxamuud ra-iisul wasaare xamse guddoomiyaha guddoomiyaha baarlamaanka guddoomiyaha gobolka banaadir inta ay qusayso oo dhan baa uga dacwoonaynaa haddaananna laga qabanin haddaananna laga qabanin waa wogtan ahlu sunna cudud kuma yara ahlu sunna cudud kuma yara maanta magaalada sadaan mar wilfirno annagoo dumara intaan ragga laysla gaarin ilaah baan ku dhaalna xarumadooda intaan ugu tagno aan miisaskoodii kuraastooda ku jajabinaynaa waxaan idinka rajaynaynaa intaysan bahashu dhiigga aysan teginin inaad naga qabataan ninkaas muqdisho kuma haynanahay nabad booliska jooga magaalada oo geesaha ka tagtaga muqdisho waxay nabad ku ahayd furimaha dagaalka hore iyo sida loo adkeeyo waxa muqdisho ka dhacay waxa weeye waxay ka dhigan tahay in difaacyadii iyo furimihii hore ay soo fududaadeen in meelaha laga soo geli karo magaalada muqdisho la helay bismillahi raxmaan raxiim horta waa maadsan tahay shabeelle dee shaqada mas-uuliyadi lahayd uniyadii ay shaqada lahayd ay naga tahay in anaga lagula xisaabtamo ciidamo laba heer ugu yaraan ayaa meeshaas joogay ciidamadaasna mas-uuliyiin ay lahaayeen mas-uuliyiinna waa soo dirtay dee shaqaduna ma ahayn shaqo la fudaysan karo oo dheeldheel meesha marka hore laguma tegin si fududna maaragtay waa looga soo tegin arrintaas waxay u baahan tahay isla xisaab kale u baahan tahay horena waa u sheegay deseed ogtaha madaxweynaha khawaarijta caburina lagu hayay
وأنا أقول لك أنا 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 أقول لك يصير لوجو تيجي هبنا ما له هردو أي نبض كويس بدوشو. صور نعيب. عسكري يروح مطقة نعيش يصير تاجي نبض كويس هين كليه. صور نعيب بقول بكرتها مركا إن أفاق كي مدحتويدي إما كوير وكدعيه. والله إني وريتها مو بعنا هذا لو مو بعنا هذا هو بعنا تاعي وعمو قطها حلا يعني كده لو فكرة واحدة أنا لقى بدلو. فكر خصمي وسليم أنا علي ما طلقة وحلو وقبنا عيو وحان أفكى يفروريها كبدلن وعلى وش جيرانا على لي ما دوت هذا طلقة أنا دعارها لوجوش غيو يعني ده إن أنت روك قفوا هذا اللي يدي مرالك هو إنت إن طلقة أنا خريو إن أنت إسكن يجوان جيران وروح أنا والله بس بس كأنا عكرة يدين وروح هذا أريتك صعتو يمشي صعتو مدحوينا حسن شبه حقوق باقي سنة الصومالي كلي وحقوق فيما يوحي تصل التفسير بمغضاء الرباء إلا بغاديو وقف وحا أويرا ذو وحا هنقضنا أما وحا هنقبكرا أويرا ذو إلا قول حسن طوال الرباء إلا قفتين كلي واقرت مدحوينا حسن شبه حقوق باقي سنة مدحوينا بسول كدلك وزر يا سقع عوش ربنا سقع وصف الله وحا ليا يا مدحوينا بسك الشغالة داعات هو وحبائنا الشغالة تدع على وقفتان gooniya ina ku aragtid oo aad la shaqeeyid oo aad oo ayaga aad garab siidid aniga waxaan leeyahay taas adiga Allah ku salaaya taas aniga ila quban inta kale laakiin oo codka macaan oo warka maaratay waa yeelina waa ka nacayna albaabkan kala baxayna oo maalin walba inta yimaadaan wax macnaa ma sabayna salaaya aniga oo aan furmaha dagaalkana tagayna meeshaana shaqo rasmi u baahan tahay ee uga baahna ايه وباحوين انا قاعد احاول بس انا يلي انت اللي رايد ان لا بحو اللي يدس بكريه باش مره طول رومي رفتا